السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم آمين. أولا الحمد لله. First and foremost, all praise are due to Allah subhanahu wa ta'ala. Secondly, inshallah, kusoo dhawaada xafladdii qalinjabinta Machad Ibn Taymiyyah Institute of Law. Halkan waxaan hor fadhiyay arday 3 sano soo waday Machad Ibn Taymiyyah oo soo barteen waxbarasho ku saabsan tafsiirkii Qur'aanka, caqiidadii, xadiidkii, siiradii Nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyo fiqhi iyo caqiida insha Allah. Haddana waa insha Allah programkiinu u socon doono. Waxaa noo jooga insha Allah sheekhiyadeeni imaamki masjidka Machad Ibn Taymiyyah directorkii ama diinkii ama principalkii. Waxaa noo jooga insha Allah guest speakers iyo arday ayaga qaar ka mid ah soo jeedinaya speechkoodii ama hadalkoodii ku saabsan waxay ka faa'iideen Machad Ibn Taymiyyah ama ahmiyatul cilm iyo nasiixooyin u jeedin doonaan ardada ku soo socota si ay ugu qayb galaan machadkan. Intanan programka aan u gudagelin insha Allah waxaan jeclahay inaan ku furo Qur'aankii kalaamullah oo noo akhri doono Ustaad Cabdullaahi Suudaani. Falyatafadal akhi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أنما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأنما ردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. حدنا وحن كسر دوينا يا ميكروفونك أستاذ أبشر أو مسجد ابن تيمية فايس بريزيدنت فليتفضل أخي. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا الحمد لله من لنا هاي إلهي سبحانه وتعالى أيان أمهدنا ليلا ونهارا سرا وعلانية. الله سبحانه وتعالى نعمت يسو كنت أدبي وبضنت هاي روح مسلم كان وحمر والبواجب كؤه إنه إلهي سبحانه وتعالى نعمتيسا أو غمهد عليه
إلهي وقرآن كيس كله يهي لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد مر مر والبو عنسكو إيمانه بس كل ماذا نحوي دتك سوي مادان وحمهم مهرت إن نحسوسنا وحرب إلهي سبحانه وتعالى نقول نمعيستي أو يكمل تايسلان لماذا نوجه الرئيسه ما أنتنا أن أفرد إنه قلنجبين أي قلنجبين يعني بين الله تعالى دفعات كم إذا دفعته رنتي معهد كان بركة سانك صباحي ورجينا بين الله تعالى إن نقضان قوة ضد قوة يوم الضوضاء أنفعه وحاول حقبته إلهي سبحانه وتعالى دينتي سرنتي الله برتودوكته اهتمام كله هذا هاي يحاول يهرك أي دينته وحاول برشاد الإسلام كأي سيسي لا سيما وضنا كان نجوجنو يحاول دبتوين كيسة يعقيدة إني ورنتي أن مال ونعكسون اللغو برتو أي أدو يعطين لهلو الله يراد أن صاد كور قبتين وحيوجهيان أفكارك للدوان ورنتي أدي أدو حاول خطروه هدي بيس ونعكسن أن الله يراد الله سينين يحاول يخبر الشو سترونج وروحه مركو حاول يوجهها دونك وجامع لها الجلو وحاول سجل عين كرين أفكارها سكر الدوان وكج إيمانية وحادعي كر الروح إن إيمان كيس يدين كيس خلق الوين كيمال مسجد متأمي منك معهد كيسة وحيد ذال بدن رنتي أنكو بحناي سباش المعمول كي يحاول أجسمها معهد كبا إن له البيس لأن يرادو أي دين تكوفه هم بكرتو أو أي أون قن كرتو وحاول مال أي كقطان أساسيات كي دينته بريك مال مركز جامعة ده تجان سكولوجيا أي جلان سأن فكر كودي ديمد أن سيف ضد لغة وحاول يحيبين إن وحن رنتي أدو جمهد علني يا علماء ذا مشايخ ذا معهد كقانتو كهيا دلال كودا أد كون أحسن أو هر يهبين وحوي كل الجيران وحنرجعين أنا بين الله تعالى هرمر بدن لقى جارو نكاس. Lastly, I just wanted to congratulate the graduating class of 2021. Just wanted to let you guys know that you've done a lot. We're proud of your accomplishments. We're sure this is the beginning of your steps, and بين الله تعالى you have far more success in your way بين الله. And you have to know that the community relies on you. Graduating today and finishing this program that you've been attending for the past 3 years does not mean it's the end of your community being learning about the deen of Allah subhanahu wa ta'ala. It doesn't mean it's the end of learning about Islam, because learning and teaching Islam does not end. Rather, what it means is you have the tools, the beginning tools, for you to go ahead and to continue your path in seeking the Islamic studies that you've started. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, the path to Jannah, the easiest path, one of the easiest paths to Jannah is to study and to learn and to become a student of knowledge. So you have to put that in mind, and you have to understand that seeking knowledge is a lifelong journey that does not end, but it only has a beginning. And so we are proud of you today. We congratulate you for your accomplishments. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep you steadfast. And jazakum Allah khairan to the hudur and people that came today and the parents. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا أستاذ أبشر. إن شاء الله هذا نوحان مقرون كسود وين يا إمام كنا شيخنا أو كم إذا مركي معد كان لأساسي لبلابي معلمي تجوه رئيسي. إن أوجد قال مرة ولا يكون حاجة شيخ شيخ عبد الولي أو نوجا حد يدون إن شاء الله معد كان ما قرت لبلابي إنتو درجة أصامري. حدنا وحرام الإمام كسود دبي الشيخين كلمة الشيخين إمام كنا دخت الشيخ مختار حاجي فلتم الشيخنا. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم ما بعد. أيها الأخوة والأخوات، دبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي تبارك وتعالى وحن كبري النبي أسماء الحسنى وصفاته العلى كلن كنا إنه كديك كلن بركيسن دم بيجن يكي والد كنا إنه إلهي تبارك وتعالى ودافه حفلة عوا إلهي باسكما هتصن سبحانه وتعالى إنه سورة قليي ثم وحما هتصن معمول كمسجد كارهان داركتر كا جزاه الله خيرا وكسر شقيي سو أبابلي نظام كا ونكسن ماشاء قرح ضبطن أرض ذا سلبيس كا ونكسن محاكم هاي علماء إيه وحاول يجست كردون لبس كاس ونعكسن كسر شقي هذه يات بنقوم هذا علينا دارك بعد الله تبارك وتعالى أنت هكذب
معدك إيو مراحش الصومري إيو محامك رهاي وحيابيه سوق الصومري أنت دفعك الصوب حضي هذا ما يشوف مريو وحنو الدين دونا وحوي علماء معدك كشقي جارهان شعب دولي يرجع سنو الدين دونا إن شاء الله تعالى أنا جا شنطة دقيقة ونهستو وحنو ربا وحير إن أنت المام أهم يدا إلى ذهاي وحبر الشدو روح ابن آدم كاسيدي سبع أما مسلم هذا أما قال هذا وحلق قيمة وحبر شوي أما هاتو وحبر شدع وميرسن أنو فردينو وأرد داس شرفت بدن أي خقل إن جبنا يان ودين الإسلام كأي كت خصوصين بدن وكمدة أي برتين أنت أي وحوي برنايين نوعية كلا دوان يتخصص كلا دوان أما هاتو مد مادقة روح ابن آدم كواح ميزان كلا وصارو وحبر شدع ويان سادرت يا علماء ديني ونواناكسنا وصحابة دي النبي قوه الرئيس رضوان الله عليهم وحلق سوقورنا يا قارهان علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه وحوليه أركوح برشادة كهل لهي كن عالما أو متعلما وهذا أهتا روح وحيقانا أما الروح وحبرانايا أو مستمعا أما الروح وحدقيستا وذاتك قاركوت لكتر كي لتشيدين هايو محاضرة دي لتشيدين هايو خير كأي لقيستا أو محبا أما متشعل dadk qaar koodna waxa laga yaabaa inayna fursadaha seerin laakiin ay jecel yihiin dadka diinta ka shaqeeya wanaaga ka shaqeeya wala takun al khamis mid ka shanaad ha noqonin aalim mutaallim mustami' muhib afarta walu ogol yahay laakiin midka waxa weeye shanaad waa mid aan karaamo lahayn midka daacadeeya midka diinta naceb midka khayrka iyo wanaaga oo markuu arko ay lagu kacayo dacar ay ku kacayso kaas weeyaan kaas ku noqonin qodobka labaad ruuxu markuu rabo inuu wax barto iyadoo ognahay wax barashada waxa way diinta waxa way ahmiyada ay siisay iyo sida ay maaratay quraanku ugu taagtaagsaday sida nabiga kaleey salaatu wasalaam aan ognahay haddana waxay u baahan tahay arimo dhowr ah imaam shafi'i rahmatullahi alayhi waxa uu leeyahay isagoo ardada iyo dhalinyarada la hadlaya lix arimood buu baahan yahay ruuxa ardayga lixda arimood mid kamid ah dad loo iskareeyso wax barashadaadu macna ma sameeyneys أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببياني ذكاء وحرص واجتهاد وغربة ذكاء بضبا هنتهي ذكاء وحوي وعقلي آدي آذ حوي أحال دير وإلهي تبارك وتعالى روح أكمرنا استوحبرني انت بضلنا تدك وحبر شدك أحال دير أما هاها تدينت أما مادك هاها تي وتدك عقلك أصحيبك هواي ذكاء وحرص ذكاءك كلي أكو ما في اللي وحده بقى أنت هاي دلار إنك قدرته إمسى عقل بدن لكن عقل جودا كفى إيسن إمسى فهم بدن وأن كفى إيسن وحده بقى أنت هاي واجتهاد ولا بجبر إنك سي مرت وحوي ولا بجبر توي غربة بقى أنت هاي غربة وحوي إنك كجو أذو ذات ككله مال إسكفر يستيو فدي قدرر إيو مال حسن مرت وحوي وريج إيسن يا يحوان برنا يا اسمك ينيسو أنت بدن فيه لذاتك وحبرشتك وفي الجروبة وذاتك وقتي وذا عنك فائدة سنين أنت أسكليا وحوي ما قلبك وحوي شنع وأذبه أنت هاي صحبة أستاذ واي إن معلن لي هذا وإنه معلن وحكبرة أنا وحس برايا مش قاين إيش متك أوجد بيانا وحويهن وشيخ وكسو جب جبي وطول الزمان وقتنا إن القابطوي بين عشية والله ما المضبان وحرقنا يا وحان هاي عالم وحيقانا أما الدين أهاتو أما هاتو حويهن مادي صورة قلوا حوي ما تذكر حبرتي وعذرت وقت دار أي حوي قاتان سأدرت وحد وقاتان لأن يرضى يتذكر حبرنا ين حبرشاد النوع يدوني بهاته وحيوبه هن تهاي وقتي مدك لو حد وقاتان روحوا أنتوا يري هاي دادا ذو أيرت هاي وحبرشاد ذو آد بهو نكسنتي روح بالروح أوكيري هاي أيوه حبرشاد وحوي أوكره بوني روح عبر شق صور شينا متجرو روح كستوى مالم باللابي تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علما كمن هو جاهل وحبره روح عبر شذا وحوي كصور شيء متجرو أذى وين وحبران كرتا لكن مرك أذيرت هاي سيد النوكله أيه عبر شذا كسي ونعكسن تهاي صدرت يدو حلو قتان وعبر شذا إن تهاي شرف أوردن أساس كذا أساس التشريف أي علماء دكم جعابر محيا لي وذكتي النبي آذن عليه السلام إلهي مركه وأبوري وحيابي وشرفت وكسي وحيد علمه وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين أنبيذ إلهي هيروحو قاري ليلة هذو وحاوي أسجود كا
كدبنا وحيابه اللو شرفي وحي هيد وأنبيذا وحاويها إن يكون ستودان تلمامها علمك إلهي تبارك وتعالى أكوما نيستي هذا قاتم وحبر الشرط إن يتهي أساس التوحيد أساس الدين دين تماشى الله صوب الله وحبر الشوي فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متغلبكم ومثواكم نعم حمد حلو لي هي كلمة التوحيد انت أظنك هذا الأغو أبرا علمك ومعناها أهمية يقيمة أوليه نبي محمد وحي أوينا أوله وكمنا شيكتي علم بوها مالك دمي سمجر وعلم كما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما كما شكين كرو علم إيه وحوي علم هذا أنا كشكين دون تأم بدن لكن وجدد وحوي أن كلا هاي إن أدرينتو قيمة هوش أتكترتو وحيارة وحوي ما ولا سيما وحن كتير المركة علم أدبرنا يسوي هاي علم الشريعة يعني وحل سوكو بكر فضل جيس وحوي ماء ووحن إلهي ونوجيه سبحانه وتعالى وحل بعيني هاي روح إنه كدة دالو وحوي أنت ويري هاي وحبر شر السين وتلماني ومن فاته التعليم وقت الشباب فكبر عليه أربعا لوفاته نك شاعرك وكيلة أنت أديرتها هذا فرصة سلوس كريسو خلاص سير روح لنتي أو أفر وحوي تكبيرات وجناسين سيلا تكذي أو كلا أيام وحوي النقنيسة waxaad iska ilaalisaa inta aad wax baranayso kibirka iyo isla weynanka iyo wax barashada isku meel waxa way magalaan nin saxaabadii kamida ayaa waxa laga soo guuriyaa oo Umar ibn Aas loo oran jiray waxa oran jiray dadku waa saddex dadka oo dhan sa u fiiriyo wuxuu waa saddex taasan ku soo gabagabeynayna wuxuu yahay waa rajul iyo nisfu rajul iyo laashay dadka aad arkaysaan ibn aadamka waa ruux dhameystiran rag iyo dumar ba sagu rajul buu ku halqabsaday laakiin gabdhuhu way ku jiraan waa ruux dhameystiran oo kaamil ah oo muxuu yahay waa ruuxa wax bartay haddana aan isla weyneen ee ruuxi wax yaqaana wax ka barta haday isku darajo yihiin haduu ka hooseeyo haduu ka sareeyo inta weyn dadku waa intaasoo ruuxna uu ka wax barasho badan yahay ruuxna isku level baatiin ruuxna uu ka hooseeya saddexdaasba inaad la fariisato oo wax ka qaadato mid kasta waxaad ka faa'iideysaa kaasi wuxuu waa rajul waa ruux waxa weeyaan wax bartay haddana aan iskibrineyn waxa jira wuri nisfu rajul waa ruuxa bartay wuxuu isla yarweyn ومعناته حاوي ضدك كهوسي ضدك عيسكو متك يهيني ضدك أردن بقى محبك دقي سنين واسو أركايين واسو اسكو فيليين كاسو حولي وهاف لا شيء باجرة وصماردو ايو بدين يهين ومدى محبك قرنينين وحاوي الزيرة هادنا مسكح دو بوحدو كاهداد نقطو عدوغنا واللوقي ضدك عقنا واللوقين مجتمعنا واحد وطري سمالي نطادنا حبو ترميس جزاكم الله خير بارك الله فيكم دبتم وطاب ممشاكم وتبواتوا من الجنة منزلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير شيخنا شيخ مختار هذا إن شاء الله وحد نوحيجة ومرتين نوعة أمبassador أبو بكر عثمان أه قفك أفردية United Nations from Somalia here إن شاء الله we have a guest who is the ambassador of United Nations from Somalia إن شاء الله and this is time to give his كلمة إن شاء الله تفضل أبو بكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماركو هوري واحد فرحات وين إيتا هاي إنان كسو قيب قالو حفلة دان قالين جبنتا أرد دان أن أجيدو أو أن أحبو إني نقون دونان إن تير رحات ومد الصوماليات يوم ود مسلمين تا وكود لقن مرايكنكا يو وقويق مرايكنكا وكان دا كجرتو سببتو waxaan rabaa laba shay ko yarir inaan idin sheego in wa mare horta masajidkan ibn taymiya waxaan ku jiraa anoo magaalada jooga ayaa la aasaasay oo masajidka waxaan xusuustaa mar oo Heaton Road ka furna marna ka furna North Broadway marna meesha Cook Road oo aha in alxamdulillaah maanta inaan arko inuu masajidkii ka gudbo masajid kaliya oo serviskii community-ga u baahnayd oo ay ka mid tahay education-ka waxaaba ugu qaalisan education-ka oo qayb weyn ka yahay maantana aan ka qayb galayo sharafna ii tahay dhalinyaro ama inta ku dhashay ama ayagoo yaryar yimid oo maanta noqonaayo dhalinyaro bartay Islamic Sharia oo ah base-ka qofka muslimka ah haddii uu rabo especially marka aan ku noolnahay wadamada non muslimka on minority kanay
I'm really very proud of the these youngsters that are graduating today and get their degrees in the Islamic law, which is required actually for me, is one of the requirements if you want to survive, especially in the West, in the Western country. I want to tell you just a little background of myself. I was born and raised in a small city, which is north of the capital, Mogadishu. It's called Jowhar, which is 90 kilometers from the capital. Jowhar is well known for a sugar factory and other things that the factory also used to produce, which we're not proud of it. Anyways, and this, we had a school, American Mennonite church-run school, boarding school, that was located in my home city. And it was really the people of my age of or close to me, because I don't see a lot of people on my age or older. I don't even see anybody older than me are in this setting, which is really makes me also really proud that we have people who are going to be conveying this good message to the rest of the society. So this was a Mennonite church-run school, and it was a boarding school. What they did was the school had a masjid built. But I remember when I was in the middle school and even the high school, the masjid, there was no one praying at the masjid, even though there was a masjid. And nobody, from what I remember, nobody ever told us to convert us and talk about the conversion. But if I look back now that history, it comes to me, it was a program designed just to confuse youngsters. So that confusion followed me when I came to the United States. So I'll tell you two stories. I went to school in the early 80s at Illinois State University in a small town called Normal, Illinois. And I had two roommates, one from Tunisia and one from Saudi Arabia. One of those days, it was a summertime, and there was no cell phones at that time. There was only, everybody has like home phone. And everywhere you go, there was a telephone booth, and the telephone booth had a white pages, which has the names of the individuals that has a phone numbers who live in that city or village, whatever it is. And then you have a yellow pages, which is the for the commercials. So it was a summertime, and then someone was driving. There was two highways that go through that small town, Normal, Bloomington, Twin Cities, Highway 74 and Highway 55. So these guys, they were either Pakistani or Indians. They were traveling, Muslims. So they went to the booth, they called, they looked into our number. So my friend from Tunisia's name was Muhammad, last name Muhammad, Fuad bin Muhammad. So they found some Muslim guy, so they called the number. And Fuad, he was there. I wasn't there at the house. So they asked him, what time is iftar tonight? It was Ramadan. And Fuad said, 6 p.m. And you know, it's summertime in Illinois. The sun does not set 6 p.m. So the other guys on the other side on the phone, they asked him and they said, are you Muslim? And the guy get mad. So when we get home, the Saudi guy and myself came home. He was very angry, agitated, and he said, I was insulted. These guys do this. And the Saudi guy was a really funny guy. And he said, you know, if you cannot even say what Maghrib time is, summertime is, because Maghrib is the easiest time in the Salat, he said, that you can say is a sunset. And you know the sun is not setting. So why would you say? He agreed with me. That's one story. And the other story is it happened to me. Personally, I have a daughter that was going to Islamic school. When she was in fifth grade,
she was taken, they taught her the four madhabs of Islam and the Sunni. So one day she asked me and she said, "Dad, what madhab are we?" And I said, "We are Shafi'i," because I came from Somalia and Somalia is Shafi'i. And she didn't say anything. At the end of the semester, she came to me and she said, "Dad, can I go to another madhab?" And I said, "Why are you asking?" She said, Shafi'i is too strict, so I want to be Hanafi. And I said, "Wow." I didn't know what to say. So I went to the ulama and I asked them, and they said, "You know, she's right. She's asking that this is the right questions." So why I'm conveying this message is, a lot of us, we grow up in Islamic environment, and we went to Duxi, we learned the Quran, some of us are hufat in the Quran, but it was rarely that we get that opportunity to get Islamic law and Islamic sharia and tafsir and things like that. So what I'm saying is, you guys, I'm really very proud of you, and I hope this will follow that you teach not only people of my age, but the youngsters that are coming, and you can be ambassadors for Islam wherever you go. And I will just say congratulations, and I wish you a success in this life and the hereafter. And I thank you very much. MashaAllah. Good story, right? I know we had speaker after speak, but now we're going to relax. We're going to have youngsters from Muslim Lutemia kindergarten students who's going to perform a nasheed for us. So it's not all about talking. We have youngsters from the age of kindergarten who are going to perform a nasheed for us, inshallah. They're coming in any second now. Thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give it to shaitan. All you who believe, please give thanks to Allah. Allahu al-Ghafur, Allahu al-Rahim, Allahu yuhibbu al-muhsinin, wa qaliquna, wa raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafur, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who was Dawar of all. Give thanks to Allah for the moon and the stars, praising all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give it to shaitan. All you who believe, please give thanks to Allah. Allahu al-Ghafur, Allahu al-Rahim, Allahu yuhibbu al-muhsinin, wa qaliquna, wa raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafur, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who was tower of all. Inshallah, haddana waxaan ku soo dhameynaya mikrofoonka Sheikhuna Sheikh Abdiwali Harbi oo ah Dean of Mahad Ibn Taymiyyah Institute. Inshallah, and now we have the Dean of Mahad Ibn Taymiyyah Institute to give his kalima or word. It's going to give us the history of the Mahad, the starting, and the different levels or different graduates that he went through. Sheikhuna, falitafadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, tabarakallah. Runti aad baan u faraxsanahay. Walaalahan caawa meeshaan isugu yimid hoolka ardadaydii saddexda sano aan isor joognay oo waxa weeyaan waqti dheer isla soo qaadanay maamulkii Macadka Ibn Taymiyyah, macalimiintiisii, iyo waxa weeyaan guddigii masjidka, waalidiinta, martida,
dadka ka soo qayb galay dhamaantood waan salaam hayaa salaamta islaamka ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanaynaa sida goobtan quruxda badan loogu jamciyay inuu daarta jannadiisa iyo raxmadiisana kuwii ku kulma ilaahay uu naga dhigo allahumma aamiin intaas kadib runtii waqtigan haystana aada buu kooban yahay hawsha lay dhiibeen xoogaa xadmada inay iska badan tahay iyo waxaan rabay inaan dhahay intaba marka koowaad runtii waxaan u mahadcelinayaa rabay inaan u mahadceliyo macalimiintii macadka muddada dheer kasoo shaqaynaysay oo maraaxiisha kala duwan kasoo shaqaysay qaar hore uga soo shaqeeyey oo muddo kasoo shaqaynahayay oo dufcaadkii hore oo dhan ardada macalimiinteedii ka mid ahaa sida sheekh mukhtaar iyo sheekh caamir iyo kuwa hadda ka shaqaynahaya weli oo macadkii wada waa u mahadcelinhayaa dadka muxarikiinta oo hawsha waday oo waqtiga dheer runtii bixinahayay ama dadaalkana ayaga ahaayeen waxaan u mahadcelinhayaa guddiga masjidka oo aasaaska macadka lahaa iyo fikradda iyo in waxa weeyaan ay ku fakaraan ardada in qaybtan islaamiga loo sameeyo oo baahi badan ay ka jirto macadkan aniga waxa weeyaan runtii asagoo bilow ah oo la bilaabay oo socda ayaan imid sidoo kale waalidiinta sharafta leh oo ardadooda ay dhiganaysay kuwa horey u dhameeyey iyo kuwa maanta dhammaynaya oo joogaba runtii haddayna ayagana dhankooda dadaalkooda iyo ardadooda waxa weeyaan ku bixinahayeen aynu jiri lahayn iyadana waxa weeyaan mirahan maana gaarnayn marka waxaan is leeyahay waxyaalaha lagu gaaro wanaagga iyo horumarka waa iskaashiga iyo dadku in qof walba dowrka kaga aadan iyo meesha kaga aadan iyo meesha ku habboon inuu hawsha ka qabto inuu ka qabto oo qof walba shaqadii dhankiisa uuna ka dayacin oo uu qabto waxaan ilaahay marka kulligiin waa mahadsantihiin jazaakum allahu khayran si gaar ah ardada caawa dhammaynaysa macadka oo graduationka u joogta runtii waa mahadsan yihiin intaan keliya maynan ahayn way badnaayeen waagay wax bilaabahayeen meesha markii wada dheer la qaado qofba meel buu ku haraa marka waa la soo kala haray waa la haray waa la haray qofba meel buu ku soo haray qof guura qof waxaysma qof danyeesha qof si kale u hara saddex sano iyo dheeraad inay marka soo sabraan oo soo adkaystaan oo wax soo wadaan oo galaas xaadiraan oo imtixaan galaan oo lasoo canaanto oo weliba aad ogtihiin meesha ay ku nool yihiin iyo waxa weeyaan dhibka iyo culayska ka jira waxaan is leeyahay dadaal badan bay soo sameeyeen aada bay u soo dadaaleen runtii wax fiican oo lagu farxo ayay soo qabteen oo ku faraxsanahay si gaar marka waxaan u leeyahay jazaakum allahu khayran khayr badan allah idin siiyo waad soo dadaasheen qodobka xiga oo aan dhahayo waxa weeyaan macadka horumar ahaan markii la yidhaahdo runtii waxa aan ka filayno iyo meeshaan rabno inuu gaaro iyo sida aan jecelnahay waa laga yaabaa in badan inaana gaarin oo wax badan aan ka hoos dhacno laakiin waxaa idiin xaqiijinahayaa oo idinku bishaaraynahayaa dadtiin waalidiinta iyo dadka macnaha danaynahayo muslimiinta ah macadku runtii ardada awooda ama ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyay inay dhammaystaan oo saddexda sane ay u sabraan guul weyn bay ka gaaraan haddii ay noqoto aqoontooda wax badan ka faa'iidaystaan haddii ay noqoto akhlaaqiyaadkooda wax badan ku dhisno dad wanaagsan oo nadiif ah oo aan runtii ku faraxsanayno ku faanayno baa marka u dambeysa un ku dhammeeya macadka waqtiga u dambeysa gaara marka waxaan is leeyahay waa guul inta badan waa laga yaabaa ardada in qaybo iyo waxay dhexda ku harharaan taana waa dabiicada camal kastoo la qabanhayo gaar ahaan markii shaqadu ay tahay shaqo muhiima laguma sinno waa lagu kala haraa marka waxaan is leeyahay runtii macadka ilaa waqtigii la bilaabay ilaa hadda wuxuu ku socdaa guul fiican iyo waxa weeyaan arrin fiican hadda oo la joogo arrinta taariikhda wax yar dib baan ugu noqon doonaa hadda oo la joogo macadka runtii isbeddel badan ayaa lagu wadaa walaalka directorka ah oo masjid Ibn Taymiyah oo hawshaan caawa quruxda badan bacda fadlillaahi tacaala ka shaqaynhayay wax badan oo runtii isbeddel fiican ah oo galaasyada iyo qaabka u soconhayaan iyo manhajkii macalimiintii kulli ah
in ayadana runtii way socotaa oo ay ugu xoog badan tahay macadku waaga hore dadka waaweyn iyo dhalinyarada waaweyn iyay ahaayeen in dhalinyarada hoos laga soo bilaabo oo da' yar lagu bilaabo ilmaha teenagerka intayna gaarinba ay macadka soo bilaabaan oo la soo qabsadaan taana guul weeye allahu akbar waxaan aad u filaynaa marka inuu sidii hore wax badanna ka sii fiicnaado biidnillaahi alkariim intaas kadib macadka saan idiin sheegay markii aanu waan imaanahayay wuu socday 2014 bilowbuu marka ahaa 2014-15-16 ayaa laga baxay macadka qaybtii u horreysay oo ardayda u horreysay ay dhameeyeen bil munaasaba ardaydii waagaas dhameysay ugu horreysay waxaa ka mid ah Sheikh Abdulaziz oo badaadiinayay hadda programka macallimiinta macadkana ka mid ah hadda dhiga aad garanaysaan anshitada uu leeyahay faraha badan oo community dhexdiisa sidoo uga dhex muuqdo haday noqoto iskuulada iyo haday noqoto macaahida yaryarka macadkeenu ka mid yahay haddii ay noqoto masaajidda iyo waxa dhan uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday dhanka wiilasha waxaa ka mid ahaa macalin cabdishakuur waxaa ka mid ahaa alakh anas waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo xasan cabdullaahi waa naga tegay xasan cabdifataax oo ardaydii u horreysay ahaa laakiin jaamacaddu helay arday fiican oo runtii aad aan ugu faano oo wanaagsan maxaa cabdifataax isagana walaalkiis ah arday aad zakariya shariif wiilashaasa ku jiray gabdhuhuna tiradoodu maasha allah waxayba ahaayeen 20 iyo dhowr kooxda ugu badnayd bay ahayd waxay ahaayeen arday dhan 35 arday waxaa ku jiray gabdho markaa reero lahay hooyooyina oo lambarada u horreeya galay oo hadda qaar ay joogaan macnaha magaalada gabdhihii iyo ardaydii macallimiin ardaydii ka baxday wiilal iyo gabdhaba magaalada runtii dad hadda ama wax ka dhiga macaahida ama dugsiyada ka dhiga ama waxa weyn waalida ama muuqda weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa waxayna tir ahaan ahaayeen 35 arday ugu badnaayeen ba ahaayeen kooxdii ku xigtay arday waxay ahaayeen iyagana 13 ah ayaguna gabdhay u badnaayeen kooxdii ku xigtay waxay ahaayeen iyagana 11 wiilal bay u badnaayeen kooxda caawa waa 11 ayagana waxay u badan yihiin gabdho waxaa la dhihi karaa tirada guud gabdhaha iyo wiilasha markii la yiraahdo sanad walba ardada baxda ardada ugu badan oo u sabir badan waa gabdhaha oo 70% meesha wiilasha ay macnaha waxa weeyaan 25 iyo wax ka yar ay noqonayaan taana runtii waxa weeyaan maaqan cawaamil badan baa keenaysa gabdhaha waxaad moodaa inay ku sabir badan yihiin waxbarashada ama xagga waalidka iyo waxa weeyaan talooyinkooda iyo maaqan allahu aclam guud ahaan ardada markii la isku daro macadka ka baxday muddadaas waa arday 70 iyo dhowr waxyar baa dheer baa macadka ka garaajweysay oo ka baxday oo dhammaantood runtii aan isleeyahay community-ga iyo dadka macnaha ay ku dhex jiraan way ka dhex muuqdaan waxaan leeyahay marka walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa noo ziyaadiyo inta aan haysano ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo barakeeyo hanoo badiyo waalid iyo arday iyo macallimiin iyo maamul iyo intabana waxaa naloo ka baahan yahay in la isgarab istaago oo laga shaqeeyo barnaamijtan siday ku hormari lahaayeen oo ay ku macnaha waxa weeyaan shaqeyn lahaayeen waqti dheer oo ardadeennu ay u faa'iidaysan lahaayeen oo ummaddeenna dhan diin iyo dhan macnaha waxa weeyaan adduunyaba dad waxa weeyaan fiican oo wanaagsan ay uga soo bixi lahaayeen taana waxay ku imaan kartaa dadaal dhammaanteen aan samayno marka waa idiin mahadcelinahayaa dhammaantiin waana ku faraxsanahay jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum sallallahu wasallam ala nabiyina muhammad I'm going to give to the next our guest speaker who has only 3 minutes. How minutes was it? How many minutes? 3 minutes, inshallah. That's what he has. Just, you know, in class, what they tell us, the more you read the instructions and you make the students repeat, they'll get it. Students understand it. So, Father, Faliya Tafadala Khursad. Bismillah, Alhamdulillah, Wassalamu ala Sayyidina Muhammadin, about 3 minutes. And Alhamdulillah.
horta masjid ibn taymiya caawa u mahad celinaya because jaamacadda markaan ka baxay sawiradii dharka qalinjibinta way iga lumeen marka caawa runtii waxaan haystaa sawiran facebooka gashado sida sheekh mukhtaar dactar mukhtaar alxamdulilahi waalidiinta waa lala hadlay waqti badan ma hayo ardaydan la hadlaya anigu this message goes to my young brothers and sisters congratulations and may allah subxaanahu wa tacaala bless your knowledge and your time and reward your parents and teachers a quick lesson from the life of prophet ibrahim alayhi salam but before I share with you that verse I want to say if you want to leave a good legacy if you want to make a change you have to understand two things the time in which you live and the location at which you live now Allah says inna ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikeen shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim prophet ibrahim alayhi salam see Allah presents in front of us and breaks down for us the attributes of prophet ibrahim and Allah says prophet ibrahim was an ummah he alone was a nation why because he was holding the banner of la ilaha illallah at a time when no one else was a muslim right think about islamophobia now your graduation comes at a time when 73% of the people in this country never met a muslim never had a conversation with a muslim all they know about islam is what Sean Hannity and Fox News tells them your graduation comes at a time when atheism become one of the fastest growing trend so you have a job to do your graduation comes at a time when more than 51% of the people in this country don't want to have a muslim as their neighbor so you have a job to do hold the banner of islam hold the banner of la ilaha illallah muhammadur rasulullah be a proud muslim somali american and share this religion with your neighbors Number 2 Allah describes Prophet Ibrahim alayhi salam as shakiran li an'amihi that he was abundantly grateful for the blessing Allah gave him jalla wa ala. Now I want you to be grateful to the blessing of your education, to the blessing of your security, your health, your parents, your teachers, your friends, your community. Wallahi you made us proud tonight. I'm so exhausted of hearing young brothers getting shot. So be proud of who you are be grateful to the blessing Allah gave you wallahi you have parents who love you you have mashayikh and teachers who love you we love you from the bottom of our heart you are our children we are so exhausted of hearing young somali brothers getting shot jazakumullahu khairan for putting that smile on our face tonight and makes us proud last but not least Allah says ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim prophet ibrahim alayhi salam He was holding the banner of Islam. B, he was grateful to the blessing Allah gave him. Ijtabahu, Allah chose him. And guess what? The one who chose Prophet Ibrahim alayhi salam has also chosen you, has also chosen you tonight. Allah says in the Quran, in the concluding verses of Surah Al-Hajj, وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ Strive in the path of Allah, هُوَ اجْتَبَاكُمْ Allah chose you. You are the Abu Bakr of today, the Khadija of today, the Umar of today, the Sumayya of today, the Bilal of today. Go out and share this religion with your neighbors. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jazakallahu khairan, Brother Hursaid. All right, inshallah, hadana waxa noogu xiga hal daqiiqo. Maana Ali. Maana Ali Gab. Hali barmaka diga halkay gabadan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah salatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam marka kowaan waalidinta la hadlaya fursad baa dhalinyarada la hadlaya horta dhalinyarada waxaan idin congratulations but tomorrow I want to see everybody in the duksi you should be an assistant teacher for 1 year but if you learn right now and you go and say ma'am I finished Quran, I finished Mahad, what do you want from me? Oh, the work just is starting. Yeah. So, that's for the students. Waalidint, qofku nimcada uu haysto ma ogaado ilaa ay ka tagto. Anigu waxaan ka imid tuulo halkaas oo 20 daqiiqo loo soo drive garay halka. Tuuladayada waxaa la yiraahdaa Go'an ama Westiga.
مهد كان أهاي ستان عرورتي إذن كبحيس والدين بدن عيار عيارتو أهاي ستان علوم هذا إيا مامولكو أي إنتا كد داليان أنا قوم هاي تنساسا نسو عقنا هل فاملي بأنا قيمة دا وان فاملي وان فاملي وذات كبابة شوغينو بحق عبد النور سهرة ما أنت كنت سهرة أبو بكر ما أنت روحة كنت هارون ما شاء الله هل كان فاملي بأنا قيمة دا أنت إذا كلا أنا عنك مذهل وعرور تيدو إنك سالنية راح يجوا وين عرور تيدو ما أنا أول بواحد نصير هذا قارب القرآن كلا وجه المية هذا نقول جالس كفرية تايم أنا كسر قرار معي هرت ما حد كان نجا إذا كباهي بدن نبى قبيل وحجر أم بعيد لي وبيان كأجوري يا مركا نقول كقوليان غير ابن تيمينا سواء ذو حتى السجارة أنت ذو كدوق أنت هذي سمية واحد مرانية إني نكر إنه قدر كرني لكن إذا كي إذا دحت على الله وما حد كيها يستا مركا عرورتنا كقرطة هذا اللي رب ذنب بجتان ربنا وثانية ذي يو قرآن كده مية يبونا كوا قرآن كده مية نوحنا له تنك فرماش فده هالوق أو مشي شو جا يقرأ معه لسانية شهادو إنسان ملانيه كوان تنكي من له لكن مهم كوحوي ما حد كوحو بهاي هاي أذوق هادر قفل بينك أنا جمدا imagine 20 years from now أما واحد تيادي راي نفته كودا يو سينير واحد كسوق يا ماشي سينير كل شيء محلونش nursing homes إلى العيال كل مرايكن كوكوري كوهاين ما يعني they are very busy to keep you around دقيس سكوب من بعد كوجري ور ما هيسان مركا واحد وي 20 years from now هداد بنوشة يو إلى هاي نفته كودا يو نفته ير كودا يو وكرونا هاي نكون نبتقل يروح إلا مذا ميلها زي السوقية لا مساجدة يا نحلية يا إيمانية يا كتكرية يا قرآن كأخرية يا شوقة نابولي هذا الروح عاد أن رنتي إيه تابتي هذا الكي أمباسدر منها صومالي وكيم وحكو سوكرا ودن إسلام إسلام يوحو يا ماغون نكال ودي غورما لا فريا وغرموي كوبلنا نغنى غمد اوساس غورت لا فريا ما يغني مركا waxaa weey mahadka iyo culumada iyo dugsiga ma hakleen idinka wax la idin weydiyo idinka laftiinu maskaxda ragan ku jirta business ga marka loo dareeyay idinka maskax badan dhamaanti business man baatin iyo business woman laakiin mustaajka marka leego no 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 wadada iyo qolyahaasa ku shaqale hal min dugu dal marka waxan kula talinaya waalidinta in maskaxda la tuujiyo culimadu waxbay diyaarinayaan maxadka waxa rawaan email way ka dhigan kalaasiyo badan loo sameeyo dad badan oo luqado kala duwan ku hadla la keeno xagga dhaqaalaha marka la idin ka soo baxdo albakhayl khasra marratan yaan lagu bakhayl wuxuuna ha noqoto barito masaajidka aan ku tukanayno imar dhow la qurxin doono caruurtii ka adimi lahayd ee ku tukan lahayd ee luqada ingiriiska iyo carabiga iyo soomaaliga ku hadlayd meeshii soo saar lahayd in la hadal sameeyo baa loo baahan yahay waxaan jecelnahay inuu sheekeyno hadda inta yar haysataan hadda wasiga nagu lahaan lahayd aniga iyo Cabdinuur iyo caawimaad nimaadeen iyo fanfan we shouldn't come here we have same said on the west side right حقاً بيسكو عنهم لكن أنا قلت هذا أو محمد كله تقنى نيد أو مورال إس هاي نوين شهاد قصة بحيبان المذابة أدبا نوفي عنا لكن هذا قصة درا إن شاء الله صلى الله عليه وسلم Alright, this is the moment. It's time to present your money. No, there's no money. Your shahada, inshallah, hadanaba, inshallah, follow ma'al Ustad Abdul Qadir. And then I would like to have
الشيخ مختار، الشيخ عبد الولي، الشيخ عامر، سمية عبد الداهر علي. أي سليمان عبدي. شكري أحمد عقال. سهرة عبد النور أبوكر from the west side. حليمة عبدي. هيبو محمد أحمد. والدين تصوريني للسوق إن شاء الله أنت البروغرام كله معنا. بارك الله فيكم. نسرة عبد الله حاشي. نجمة محمد أحمد. فاطمة بلا إيمان. أيان محمد أحمد. أيان هيبو ينجم وصدح قبل ولا لا هو يسوي دراسة ما شاء الله الله كوال مريم صدح قبلها ما شاء الله. Last but not least, inshallah, I think that's the Muslim Lutemi Khatib, inshallah. Coming, upcoming Khatib, Abdul Hadir, Abdul Rahman, Mursal. Ma sha Allah. Takbir! Takbir! It's free, just say Allahu Akbar. Takbir! Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. إن شاء الله conclusion كوية وحاربنا أحمد عليو أولا إن بعد الله سبحانه وتعالى أركتر كمسجد كميتيم يرنتي وقت بدن قليي إن دكتورة شعب دغادر رنت ساكه ورقبتها مسايدتك مركو لوريق إمام الكيسة نسبدل رنتي آد أم غضو أول عارك كراو حاوي نوال بجانب والباله أي رنتي كجيستي ديتا جانب كتعليمت ومانتا نوفر لنو جانب كنا لفظة مملكة and رنتي سектор والمحاسدي كنا improvement and عادهم بو كجيستي إلى سبحانه وتعالى في ميزان عد سنة أقدر وأنا وحقبت ك يحاول هرمك هدي روح وحاول يحلوقي ما هرمك يسي وحقبت كيس مركا رنتي وح thank you يكبر من بنقي سهلة وأنا بين الله تعالى إلى سبحانه وتعالى بأجل كيس جودي كرا أد بنظام هذا علينا رنتي دلال كيسة يوجود كيسة هر إيه هبين وتعين هاي organization كمنتيمية هذا تاي معهد كيسة هدو يا هاي وحوي مساجد كي functionality كيسي every day رنتي improvement يوح قبل عصوب بنكارقنا إلى سبحانه وتعالى وحوي ميزان كيسة ودرا and وأنا رنتي وح بضنا مستقبل كوناك بضنا وفلان يا وصو وذا and وأنا أكيد أنت إن شاء الله تعالى مركا أنا كا جماعة هاني كا وحوي مجتمع هان هن لقب هاي هر إيه هبين نتاعيرنا أو support إنه قرنا ده كونا جنوا هاي بين الله تعالى نمبر 2 حرام إنهم هالعليو معهد كإمام الكيسة
ee ugu horeeyo ee Sheekh Cabdiweli oo runtii soo sheegay maxadka markuu la wareegay wuxuu ku sameeyay beddel aan caadi ahayn runtii dhan walba dhanka tacliinta dhanka waxa weeye quality-giisa dhanka nidaamkiisa ee graduation-kiisa iyo record keeping-kii in waxa weeye caruurtii iyo daayirtii waxa weeye ka qalinjabinaysay in record laga hayo in xataa mustaqbalkooda yacni waxay baranayaan u noqdaan wax relevant ah ilaan waxaa marar qaarkii dhacdo islaamka diinteenna uu ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo dejiyey waqti walba meeshaad joogto wax relevant ku ah wax waxa weeye munaasab ku ah way way in la barto yacni haddii daayarta iyo dadka wax baranayso haddii loo baro qaabkii waxa weeye loo baran jiray markaa waddankeena joognay oo aynan si fiican fahan guud aynan ka qaadanin diinta waxay noqonaysaa wax unde iska un practical noqon karin laakiin markii la baro wax practical oo caqiidadii ugu horeyso oo ruuxi markuu beri ka maalin uu iskuul mise jaamacad saan hore u sheegay uu aado uu garan karo ka muslim asaga muslimnimadiisa maxay tahay maxay ka turjumaysaa qofka muslimka identitygiisa maxay tahay hadday tahay fiqigii iyo waxa weeye implementationkii qaabkii islaamka loogu dhaqmi lahaa salaadii ugu horeyso waxa weeye iyo shantii tiro islaamka in wada naqaanay waxyaabaha practicalka oho ruuxa uu u baahan yahay buu sheekhu xoogga saaray in maxadka lagu waxa weeye xoogga loo saaro oo manhajyadiisuna ay noqoto waxyaabaha practicalka in waxa weeye lagu dhigo waana rajaynaynaa biidnillahi tacaala waxaan caawa ka aragnay wax ka fiicanba mustaqbalka inuu biidnillahi tacaala keeni doono akhiiran waxaan u mahad celinayaa waalidiinta runtii dadaalka badan muujiyey waalid haddaan la haynin dadaalayo oo xoog iyo xeelad iyo waxa weye awoodba gelinaya caruurtooda institutionkan macno weyn ma keenayo oo macalinkii hadduu diyaar yahay maamulkii diyaar yahay waxa weye wax walba ay diyaar yihiin laakiin aan la haynin waalid taageera oo caruurtii keena oo soo istaaga runtii way adag tahay in la guulahan gaarayn in la gaaro waxaana taa ku muujinayso waalidkeenna intooda badan waxay xoogga saaraan caruurta waxay cuni lahaayeen waxbarashadooda maadiga waxay xoogga saaraan shaqo inay helaan laakiin waalid runtii waa yaryahay ka fikiro caruurtiisa iyo islaamka waxa weeye diinta qaabkay u baran lahaayeen mustaqbal islaamiya caruurtiisa inuu yeesho waalid ka fikiro runtii aad bay u yartahay marka waalidiinta runtii aad baan uga mahadcelinaynaa qeyr allaha siiyo dadaalkooda dabaystaagooda caruurta dhallinyarada waxa weeye sabood garaynayaan sii wadaan inan leenahay biidnillahi tacala weli waxaan ku talin lahaa tala ahaan bay iga tahay maanta in dhallinyarada iyo da'yarta jaamacadaha aan la geenin ayagoonan foundation culus islaamkan ka haysan maxaan u leeyahay university iyo jaamacado kulley waan soo wada dhiganay aniga shaksiyan waan soo dhigtay waxa ugu hore institutionadan loo dhisay liberal arts institutionskan waxa weeye ugu muhiimsan ruuxa in la wareeriyo xataa haddaan laga qaadin islaamnimada oo diinta laga bedelin waxaa loogu talagalay in qofkan fikirkiisa iyo maskaxdiisa waxa weeye wax laga bedelo marka hadduuna ruuxii uunan base fiican uunan haysanin uu understanding wanaagsan diinta ka haysanin si fudud baa waxa weeye loo ligligi karaa foundationkiisii iyo waxa weeye tiirarkii uu ku taagnaa marka the only way oo ruuxa wax ku noqon karo uu isaga difaaci karo jaamacadahan aan u diran dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aan leenahay ord wax soo baro dhakhtar noqo injineer noqo hebel noqo ma ka fikirayno caqiidadiisa maxay ku dameynaysaa maxay ku daraysaa hadduu cunugaaga injineer mise dhakhtar noqday uunan diinna haysanin marka institutionadan waa atheism based institutions weye waxaa loogu talagalay ruuxa in laga dhigo yacni inuu fikiro at least thing uu qofka ka qaaday waxaa weeye maskaxdiisa inuu maantan ka shaqaysiyo hadduu marka uunan haysanin base fiican oo meel kusoo laabta uunan garanaynin yuu yahay uunan garanaynin allah subxaana wa tacaala uunan garanaynin dee si fudud buu qofkii waxa weye diinta uga baxayaa uu wareerayaa marka intaan hadhow la wareerin oo la oran waxaa weye ciyaalka baa naga gaalooyo hebel baa naga baxay kuwaa naga halaabay masaajidka iyo waxaa weye machadkiisa iyo waalidiintan waxaa weye wanaagsan oo maasha allah taageerayo caruurtooda keensanayo ha lagu daydo kulle intaad joogto dad famil dadka graduwen un bay famil u yihiin laakiin dadka kale hala gaarsiyo fariinahaas insha allah tacaala hala noqdo dad waxaa weeye baysekooda uu yahay bays islaamiya bayskeena hadduu islaami noqdo oo diinta aan fahanno waxa kale waa la iska helaya adduunya waa iska imaanaysaa college haddaad ku dhamaysid 10 years it doesn't matter 50 years day ku qaata it doesn't matter shaqo waad helaysaa allah subxaana ma discouragement ga maaha inaan jaamacadaha la aadin I encourage actually for everyone dhallinyarada inay jaamacada aadaan oo laga soo baxo laakiin waxaan ka wadaa if going to university will cause you to lose your religion if it means to compromise your deen then waxaa ka wanaagsan kana fiican in ruuxa uu diinta hormariyo mar walba diinta noo arasomaal noo ah walfitnatu ilahi subxana wataala qur-aanku wuxuu ku leeyahay ashaddu min alqatl ruuxa inuu dhinto wax kale iska daayay inuu dhinto iyo haddii lasii in diintiisa laga fitneeyo waxaa roon inuu waxaa weye dhintaa roon marka diinta meeshaasay taagan tahay meeshaasina waxaa runtii ay ka joogtaa ilaahi subxana wa tacala waalid khayr ha siiyo taageeradooda iyo waxaa weeye iyo saboortkooda waana noo xiranya insha allah baraka allahu fiikum mar kale iyo waxaa weye insha allah isku soo laabad kare
يسند كلو انت لقى دت كبدن جراجودين ان شاء الله تعالى سو ايماننا فجبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله بارك الله فيك عيرها لهذا وان هذا الكو صاحر ماي سيدان قرانك او بلاونه وحان كو ختمينا قران كريمك يدعادي ونوسو دينجو شيخنا شيخ عامر فلذ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنه ولا السيئه ادفع بالتي هي احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون جزاكم الله خيرا دمان وانو مهد علينا والدين تا معلمين تا معملك مسجدك متيمية سخاص اح وحاان او مهد علينا يا ارضي ذي قلن جيبسي ايا كوي الدوكسية الدوكسية كسعودي la gudoonsiiyay shahaadooyinka ama quraan ay dhameeyeen akhlaaq iyo atanasiga intaba dhammaantiin waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo ilaahayna ha idin xifdiyo subxaanahu wa tacaala sharoo dhan allah idinka xifdiyo khasaa'inta allah subxaanahu wa tacaala oo khayrka ahna dhammaanteen allah noo furo wixii shar ah iyo dhibna ilaahay ha naga ilaaliyo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم